ismaqal iyo daawasho wanaagsan subax wanaagsan saaxiibyal meel walba aad joogtaan waa 18ka bisha 12aad sanad 2019 qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamida Cabdirashid Xidig oo kulan xasaasi ah la yeeshay wakiilka qaramada midoobay una cadeeyay mowqifkiisa isbeddel doonka Jubaland أحمد مدوبه وشاعيه أرين هاليسكو أهدامة عفرماجة دورشادة لبدوكوني يلاباتنكا كدب كولانكي أولاقا تيشاميس إسوان جنرال إند عدد أوير أفكا أهكو قادي دولد فدرال كونا دواقي إنو عدالد أوراسانا يا الشباب هدابا محيطا هاي سببتا هالكن أيان إذن كوغوسو قد بندونا حوق عصب أو أن إذن كغهينا كولان قرسودي أو دحمري رئيس الوزارة غيره شيخ شريف يا حسن شيخ iyo qorshe ka dhana farmaajo lagu heshiyay iyo loolanka Saudiga iyo Qatar iyo go'aanka Villa Somalia ay ka qaadatay oo halis reebay intaasii Daawud iyo waxii ahaayeen qodobada warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fitsan aynu ku horeynay xilibaan Cabdirashid Xidig oo hore u sheegtay madaxweynaha garab la magac baxay isbeddel doonka ee Jubaland ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay in shacabka reer Jubaland muddo dheer ku soo jireen cabburin balse hadda la jooga markii ay ka bixi lahaayeen waxa la leeyahay shacabka Jubaland muddo dheer oo aad maamulkii hore Jubaland kula kulmayeen cabburin iyo cagajugleen waxana saacadda dul hoganaysa xilligii aad ku noolaan lahaydeen go'aanka gaarista mustaqbalkiina Jubaland ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah ayuu qoraalkiisa ku yiri Xidiga Cabdirashid Xidig ayaa sidoo kale sheegay in laga maarmaan ay tahay in isbeddelka ka dhaca Jubaland si ciidamada u helaan xuquuq joogto ah ardaydana u helaan deeqaha waxbarasho ay helaan asaagooda waa in isbeddel dhacaa si ciidamada Jubaland ay u helaan mushaar joogto ah oo la mid ah midka ciidamada kale ee dalku ay qaataan ardayduna heli lahaayeen waxbarasho dalka iyo dibadda ah dhalinyaraduna heli lahaayeen shaqooyin iyo xirfado la mid ah midda asaagooda ay helaan ayuu Xidig sii raaciyay qoraalkiisa ugu dambeyntii xilibaan Cabdirashid ayaa maamulka madaxweyne Axmed Madobe ku eedeeyay inuu xaraka mooday u dhoofida Nairobi iyo ka dhuumashada magaalada Muqdisho si uu hadalka u dhigay maamulkii hore ee Jubaland waxa uu xaraka mooday in Nairobi u dhuntaan oo Muqdisho ka dhuntaan jawaabta arintan shacabka Soomaaliyeed ayaa u deynaya isbeddel doonka Jubaland waxa deeqa qoraalkiisa ku soo gabagabeeyay madaxweynaha garabka isbeddel doonka Jubaland xilibaan Cabdirashid Xidig hadalka xilibaan Xidig ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay magaalada Kismaayo ku kulmeen wakiilka qaramada midoobay arimaha Soomaaliya James Iswaan kaas oo ay ka wada hadleen arimaha Jubaland iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay dib u doorashada Axmed Madobe isla wararka arimaha Jubaland ayaynu ku guda jirnaa ee maamulka Jubaland ayaa war saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay waxyaabihii looga hadlay kulankii magaalada Kismaayo shalay ku dhexmaray madaxweyne Axmed Madobe iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Iswaan oo ay weheliyeen xubna ka socday midowga Yurub midowga Afrika iyo urur goboleedka igada qoraalka Jubaland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arimaha doorashooyinka 2020ka khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah cafinta deemaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo dhameystirka dastuurka iyo qodobo kale sida qoraalka lagu sheegay Axmed Madobe ayaa sheegay in deen cafintu ay ahayd weyn u leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayna ka shaqeynayaan sidii arintaas ay miradhal u noqon lahayd balse ay laga maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan qalabka deynta looga cafinayo dalkeena iyo wadooyinka loo marayo madaxweynaha isagoo ka hadlay dhameystirka dastuurka waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka gaabisay in la dhameystiro taas oo ay ka dhasheen khilaafyo ay ahayd in lagu dhex xaliyo dastuurka isla markaana qaabka hadda ay u socoto ay ahayn sidii loo baahnaa iyadoo aan laga qaybgelin xubnihii dowlad goboleedyada ay xaqa u lahaayeen qoraalka Jubaland ayaa sidoo kale intaasi ku daray arimaha doorashooyinka 2020ka ayuu madaxweynaha sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo oo cid gaar ah aanay danaheeda ka dhex raadin si gaar ahna madaxweynaha waxa uu u xusay in doorasho qof iyo cod aanay dalkani ka dhici karin iyadoo aan loo sameyn tirakoob sax ah dhameystirka dastuurka arimaha ammaanka iyo wadahadalada Soomaaliland intaasina aan weli wax wanaagsan laga qaban oo saamaxaya in dalku ay codeeyaan iyadoo amniga dalka uu meel adag marayo sidoo kalena ay muhiim tahay in nooca doorashada ay heshiis ka gaaraan dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah iyo saamilayda siyaasadda.
arinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurka inuu yahay udub dhexaadka dowladnimada hore u socodka iyo soomaalidu waxa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gasho ee dastuurka ah ama constitutionka inay noqoto midka beyska u ah dowladnimada soomaaliya taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay ka wada hadalay ra'yigayga uu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska dowlad goboleedyada dowladda federaalka iyo cid kasto ay khusayso oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la tala geliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay wax qof qaadan kara inaysan ahayn la dagaalanka shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah waxa ugu badanna ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah in lala dagaalamo shabaab waddanka la xoreeyo la xisaabtamo ciidamada la isu keeno kuwa amison iyo kuwa soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhab ah wada qabtaan qodobka afraad oo ahaa arrinta deyn cafiska ah oo ay nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaar u nahay in deynta la cafiyo deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan oo taa macnaheedu uu noqonayo culays saaran soomaalida oo ilmaha dhalan doona waxay tahay wax dul saaran taas ay keeni karto horumar iyo tallaabo hore in loo qaado arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrinta deyn cafiska ah kabacdi si soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalena samaysato horena ay uga socoto waxaa soo raacay waxay arrinta jubbaland oo ahayd mid u baahan in laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isu imaatinkooda iyo midayntooda iyo wada tashigooda si qodobadaas oo dhan ay u hirgalaan waxay ku xidhan tahay waan isla sheegnay inay tahay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabka in loo sameeyo jubbaland horey bay u socotay dib u heshiisiin badan baan galay wax badan baan ka soo shaqaynay waxaan rajaynayaa saaxiibaday safarkooda dambena inay sidaasi ka fiican waxaan kala hadalay dhibaatooyinka ay keeneen daadadku magaalooyin badan oo gobolka ka mid a roobo badan ay ka da-een webigu hadda agteennuu marayaa isagoo soo fatahay dhulka kale iska daayay ay u baahan yihiin dadka deegaankan inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin kaalmada caalamiga la bixinayo qolyaha qaarkood EU-da iyo African Union iyo gooni waanu soo aragnay iyagana guud ahaan arrimahaas aanu ka wada hadalay weli wararka soomaalida ayaa daawanaysaan markana jeneraal yuusuf maxamed siyaad in dhacatay oo horey usoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladdii kumeelgaarka ahayd islamarkaana hadda ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca ayaa sheegay in nidaamka cadaaladda al-shabaab ku wanaagsan yahay midka dowladda yuusuf in dhacadde ayaa ku eedeeyey maxkamadda gobolka banaadir inay ka jiraan cadaalad darro baahsan jeneraal in dhacadde oo sheegay inay maxkamadda gobolka ka taala dacwad ku saabsan dhul ayaa sheegay inuusan marnaba ka filayn in si cadaaladda loo qaado waxa uu tilmaamay in dadka dacwadda kala dhexaysa aysanaysan wax dokumentiya oo keeni kara in dacwadda la furo islamarkaana ay qalad tahay in gal dacwadeedka looga furo maxkamadda gobolka banaadir in dhacadde ayaa muujiyey inuu ku qanacsan yahay maxkamadda islaamiga ee xarakada al-shabaab uuna diyaar u yahay inuu halkaasi cadaalad u doonto balse uu ka baqaya in la dilo al-shabaab ayaa cadaalad u doonan lahaa haddii aan u baqi lahayn naftayda ayuu yidhi in dhacadde oo bixiyey waraysi dheer dhinaca kalena xubno ka tirsan madaxda xisbiyada qaran ayaa inoo sheegay inuu jiro heshiis hoose oo dhex maray ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre iyo hoggaanka madasha kulanka oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa marka hore madasha xisbiyada qaran kaga dalbaday ra-iisul wasaare kayre inuu codeeyo mowqifkiisa doorashada 2020-ka oo shaki badan uu ku jiro qabsoomideeda ra-iisul wasaare xasan cali kayre ayaa u qiray hoggaanka madasha inay doorashada waqtigeeda ku dhacayso islamarkaana noqonaysa mid si xor oo xalaala ku dhacda wuxuuna meesha ka saaray walaaca ay qabaan xubnaha mucaaradka ee ku aadan in waqti kororsi ay dhacayso sidoo kale warar la xiriira arrintan oo aan helayn ayaa sheegaya inuu jiro heshiis lakala saxiixday oo ra-iisul wasaare kayre uu la galay hoggaanka madasha xisbiyada qaran kaas oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxa uu ku salaysan yahay
waxa muuqata khilaaf soo kala dhexgalay oo u dhaxay madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre inkastoo si dhab ah banaanka ugu soo bixin khilaafkaasi ugu dambeyntiina dawladda Saudiga ayaa si maqaam hoose ah ula macaamilaysa dawladda federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeyay khilaafkii dhexmaray dawladaha qaliijka ee xulafada la ah Saudiga oo hoggaaminayo ay xiriirka ugu jareen dawladda Qatar Saudiga waa dalkii ugu horeeyay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu booqdo doorashadiisii kadib halka Qatar ay tahay dalalkii ugu dambeeyay ee booqasho uu ku tago madaxweyne Farmaajo labadaba waxay Soomaaliya la wadaagaan xiriir soke labadaba waxa ku nool jaaliyad badan labadaba waxay balanqaad u sameeyaan dawladda cusub maalmo kadib shirkii Riyaad gaar ahaan May 24-keedii waxa wakaaladda Qatar lagu baahiyay hadalo uu sheegay Amir Tamim ka Qatar oo ka caraysiyay Saudiga iyo Imaaraadka arintaas oo dooxa markii dambe beenisay sheegtana in boga wakaaladda wararka qaranka la jabsaday Saudiga iyo dalalka kale xiriirka u jiray dalka Qatar waxay dooxa ku eedeeyeen xiriirka ay la leeyihiin xarakada Iqwaanka guud ahaan Islaamiyinta iyo dalka Iran kaalinta Qatar ee Lebanon, Suuriya iyo Yemen meeshana kama marna xiriirka Qatar iyo Turkiga waa arin kale loolanka dalalka qaliijka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay arrimaha Soomaaliya waxaana hoggaamiyasha Soomaalida ay ku kala qaybsameen sida looga kala jawaabayo khilaafkaasi iyo halka la taagayo dawladda federaalka ayaa go'aan dhexdhexaadnimo ka qaadatay khilaafka qaliijka halka maamul goboleedyada qaar ay u janjeersadeen Imaaraadka Carabta Soomaaliya waa dal xiriir sokale leh labada dhinac maantana waxay ahayd in Muqdisho gogol dhigto sida Kuweyt ay sameysay 2014 markii Saudiga Bahrain iyo Imaaraadka ay safiiradooda kala baxeen Dooxa waxaana ahayd in Soomaaliya qabato dalkii gardaran laakiin ma dhici karto oo awooddeeda ma lahan sida daraadeed waxa haboon ee masaafo isku mid ah aan ka istaagna loolanka qaliijka in Soomaaliya ay ka madax banaanaato loolanka u dhexeeya dalal walaala ah iyo inaan loo fududaanin sida hore u dhacday oo dalal aan la kala safan guud ahaan Daawud iyo warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta fadlan hadii aad noo cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararkeenu halkan isoo gelino waana mahadsantiin.